dowladda Mareykanka ayaa ku riixaysa golaha amaanka ee qaramada midoobay inuu cunaqabateyn dheeraada ku soo rogo Kuuriyada Waqooyi kadib markii xukuumadda Pyongyang ay sameysay tijaabooyinkan taalo oo ka hor imanaya qaraar qaramada midoobay ka soo baxay sida ay soo bandhigtay safiirka Mareykanka ee qaramada midoobay Linda Thomas Greenfelder safiirad Linda ayaa ku tiri Twitterka Mareykanku wuxuu soo jeedinayaa cunaqabateyn qaramada midoobay uu saaro Kuuriyada Waqooyi kadib lixdii gantaal ee balastiga ahayd ee Kuuriyada tijaabisay tan iyo September 2022 kuwaas oo mid kasta uu jabinayo qaraarka golaha amaanka ee qaramada midoobay safiiraddu hadalkeeda si wadata iyo qoraalkeeda Twitterka waxay ku tidhi calaamadaha maanta waxay muujinayaan walaac halis oo ku saabsan sii wadida gantaalada balastiga ee Kuuriyada Waqooyi xukuumadda Pyongyang ayaa salaasadii fulisay gantaalkeedii labaad wax ka yar hal toddobaad iyadoo dhankeeda warbaahinta dowladda ee dalkaasina ay daabacday sawirro muujinaya hogaamiye Kim Jong-un oo kormeeraya tijaabada ay sameysay inkastoo ay gantaalkaasi ay ugu yeedheen hypersonic qaramada midoobay ayaa markii ugu horeysay cunaqabateyn ku soo rogay Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2006 sababo la xidhiidha barnaamijka nukliyarka iyo sidoo kale gantaalada balastiga ah waxaana tallaabooyinkaasi si tartiib tartiib loo adkeynayay sanadihii lasoo dhaafay si meesha looga saaro maalgelinta barnaamijyada sharci darrada ah. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaash ah. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees nasiib wanaagsan.